shirweynihii ay yeesheen culimaadiinka DDS ee North America waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa inay ka waantoobaan ficilada xunxun ee ay kula kaceen culimada DDS sida xabsiga, jirdilka iyo caburiska. Labo, sida uu u maamulay madaxweynuhu xafiiska arrimaha diinta, culimadu waxay u arkaan in aysan sax ahayn, khaladna ay tahay, waana in uu ka noqdaa sida ugu dhaqsaha badan gacan u gelinta deegaanka Al-Shabaab iyo Daacish. Gacanta culimadana waa in uu dib ugu soo celiyaa. Saddex, waxaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa xukuumaddu in ay wax ka bedesho qaabka loo magacaabay xafiiska arrimaha Islaamka. Haddii wax laga bedeli waayo, waxay keeni kartaa fawdo iyo isku dhac diimeed, maadaama loo dhiibay dad aan ahal u ahayn. Afar, waxaan wax la aqbali karaahayn in uu madaxweynuhu la shiro koox gaar ah oo uu gacanta u geliyo dhammaan mas-uuliyadii ay lahaayeen dadka muslimiinta ah ee ku nool DDS heer degan ilaa heer degmo. Shan, waa in gacanta culimada dib loogu soo celiyaa masaajidadii xoogga looga qaaday inta uu maamulkani jiray, kuwa xidhan ee qufulku saaran yahayna waa in shacabka iyo culimada loo furaa gacantoodana dib loogu soo celiyaa. Ugu dambayn, waxaan u sheegaynaa dhammaan muslimiinta sunniga ah ee ku nool daafaha adduunka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, in ay culimada gobolku ay bari ka yihiin Shiico, Wahaabiyo, Itixaad, Takfiir, Daacish iyo Al-Shabaab.